Tarali Mu Aways ayaa dib ugu soo laabtay waddankan Kenya kadib safarro ugu maqnaa wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Waxa warbixin arintaas ku saabsan inoo eegaya wariyahayaga Cabdullaahi Jaamac. Dr. Ali Mu Aways oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada guud gaar ahaan urku jirta isla markaana ka howlgalayay muddooyinkii ugu dambeeyay wadamada Soomaaliya iyo Kenya oo safar shaqo ugu maqnaa dalalka Ingiriiska iyo Jarmalka ayaa xalay dib ugu soo laabtay magaalada Nairobi. Diktoorka oo safar shaqo ugu maqnaa dalalka Ingiriiska iyo Jarmalka ayaa markii uu garoonka ka soo degay warbaahinta la hadlay isaga oo sheegay inuu keenay qalab cusub isla markaana lagu daweyn doono dadweynaha Soomaaliyeed. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa bulshada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan rabaa inaan u sheego caawa inaan dib ugu soo noqday magaalada Nairobi. Aan ka imid Yurub, shaqo ayaan ku maqnaa iyo daawooyin iyo qalab inaan soo qaato ayaan ku maqnaa. Marka alxamdulillaah, Ilaahay wax walba waanoo fududeeyey. Alxamdulillaah, aad bay noogu fududaatay. 4 weeks iyo 2 maalmood baan ka maqnaa Nairobi. Haddana Nairobi baan kusoo noqday. Hadda iyo wixii ka bacdi ana waan joogi doonaa ilaa sanadka ee ka dhasha. Sanadka ka bacdina markaas waxaan qorsheynaynaa haddii ay suuragal ay noo noqoto magaalada Muqdisho inaan xarunka furro oo meeshaasna aan qalabayno. Qalabaysiisaan weliba ku tala jirnaa ayaan wadnaa. Ilaahay kheyr kheyr Allahana waafajiyo wixii kheyr ah. Haddana waxaan rabaa bis ummadda inaan u sheego inaan dib ugu soo noqday magaalada Nairobi dalka Kenya, inaan dib ugu soo noqday. Intaasaan rabaa inaan u sheego. Cabdullaahi Jaamac, Somali Cable, Nairobi.